subax wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka raadiyaha kulmiyo saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo sheegay in isaga iyo madaxweyne Sheekh Shariif ay ka badbaadeen iskuday dil oo loo qorsheeyey; dowladaha ugu awoodda badan golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo sheegay inay cunuqabateyn ku soo rogi doonaan madaxda Soomaalida haddii aysan tanaasul la imaan; madaxweynaha Galmudug oo maanta safar degdega ku tegaya magaalada Dhuusamareeba; booliiska Jubbaland oo gacanta ku dhigay dad u hoggaansami waayey bandow iyo amar uu soo saaray maamulka Jubbaland; ciidamada Puntland oo saacadihii ugu dambeeyey xubno ka tirsan Daacish ku dilay weerar ka dhacay gobolka Bari; dhammaan dooska Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal qorshaysan oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan shabeellada hoose; iyo dad badan oo ku dhintay roob mahiigaan oo ka da'ay dalka Indoneesiya. Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa lagu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ka bisha 4 sanadka 2022. Warkaas oo dhan Amal Yuusuf Macalin ayaa la diyaaraa. Cali Ibraahim Cabdullaahi Suxeyfa, aad baad u mahadsan tahay mar kale. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in isaga iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka badbaadeen iskuday dil loo qorsheeyey. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramay. Wareysi uu siiyey idaacadda kulmiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaga hadlay arrimo badan sida wadahadallada u dhexeeya madaxda federaalka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Iskuday dil uu sheegay inay ka badbaadeen isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed talooyin uu la wadaagay madaxweyne farmaajo arrimaha ciidanka iyo qodobo kale, isaga oona eedda ugu badan dusha uga tuuray madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in 19-kii Febraayo la damcay in la dilo isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib weerarkii hotelka Naa'ida xilli ay ku baaqeen bannaan baxyo nabdoon. Waa la qorsheeyey, dhabay ahayd in nala dila loogu talagalay oon ku dhimanno iskahor imaadkaas la yidhaaha dhowin iskahor imaaday ku dhinteene ayaga looma socon maleeshiyada lala dirilay in la yidhaaha loogu talagalay. Waxaan kaa ninkiisow lama yaqaano, adigu waa taqaan soomaa, madaxweyne farmaajana waa yaqaan, gurigiisow jiifaay, maxaa gurigiisa inta loogu talay looga soo xiri waaya? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif hotel maa idin jeego maa dhaheen warka, maxaa laga soo jirin? Walaa taziru waasiratu wasra ukhraa, qofkii wax ka sheegaa lasoo dilo dhaha. Cabdinaxaad shuku gurigiisa wixii ka dhacay waa ogtahay. Jawaari oo hal maalin yiri madaxweynesa waa ogtaa wixii ku dhacay waa ogtaa. Cabdi Xaashi oo yiri niyow sidaan sharci ma aha, dastuurka ma dhigna, waa ogtaa waxa uu muxuu ahaa Ilaahay hadda maanta uu ka daba sameyna. Labadaas dowlad goboleed oo dhan waniya waxayna doorashada dowlad goboleedada annaga u madax bannaan ka leexo nag, waa ka leexo waaye waa ilaa maanta. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale sheegay in sanadkii 2018-kii ay la kulmeen madaxweyne Farmaajo iyaga oona ka dalbaday in aan la siyaasadeen ciidanka qaranka, balse taladaasi uu ka dhiga furaystay. Madaxweynaha sanadkii 2018 mar kulannay waxaan kala hadalnay ciidamada inaan la siyaasadeen, un siyaasadda lagu milin oo la soo dhexgelin. Nasiib darro ra'yigaas waa qaadan waaye. Ciidamadii Shabaab lama dagaalamaan, looma diro kuwa dibadaha xuduudaha iyo kuwa jira maxaan ku dhahda gobollada iyo meelaha rasaas ku filan iyo si ay u dagaalamaan lama siiyo. Howl Shabaab ciidankana badbaadada qaranka u taagan yahay, siyaasadda wax la isku haysto uma taagno. Nasiib darro madaxweynihii hore ciidankii siyaasaddu geliyey, siyaasigan ku weerar, kan ku dil, kan ku waxay. Waxa uu sheegay in dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ay bahdishay ciidanka qaranka oo kalsoonidii shacabka ay ka sii lumayso, sida uu tilmaamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wiilasha yaryarka aana bisayl siyaasadeed weli maay qabaan, ma dhihi karaan waa kheyro sharci, laakiin waan la hadalna annaga waa u sheegnay waxyaabaha qaarkood oo saraakiisha ciidamada qaarkood ay samaynayaan. Ama ha la laaluusho lacag ha la siiyo, ama ha la handado booskan kaa qaadaya ha la yiraa, waa waxa sharciga waafaqsanayn. Ciidamada markaa dowladdani waa bahdishay, waa dulaysay kalsoonidii shacabkay kasii baabi'iyoaysaa ciidamada, saxna ma aha. Dhibaato weyn oo runtii oo kalsooni waxa dhanna meesha ka qaldamaan waa kalsoonida. Askarigu askari ma aha haddaanan kalsooni aanu haysan, qoray inuu haysta macnaheeda wax weynay samaynaysa malaha, baaba inuu saaran yahay wax macno weynay samaynaysa malaha. Kalsoonida shacabka inuu qabo oo ninkii ilaalinayay, amnigooda ilaalinayay, hantidooda ilaalinayay, sharaftooda iyo karaamadooda ilaalinayay inuu yahay, inuu ku qanacsan yihiin. Haddii kale si kastaa u xoog badnaada naga tagaal dhaha.
intii uu socday wareysigiisa ayuu soo hadal qaaday in laga soo bilaabo sanadkii 2018 ay madaxda dawladda ee daandaasi ku hayeen isaga iyo madaxda kale balse aysan ka jawaabin arintii laga doonayay oo uu qabo inay tahay gacan ka hadal 2018 horaantii ilaa maanta intaas oo jeer ayaa wuxuu dawladda madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo madaxweynihii hore oo masuulkii isku dayday inay la geliso meel intaan caloono aan dagaal ku dhawaaqno oo yaa talahay inaan dhahno ay isku dayday intaas oo jeer airport ka celi diyaaradda uu raaci xukuumadda deegaanka ka dhig gurigiisa ku weerar jidka laga xiro wiilasha dhalinyarada security ga ee si dastuuri ah aniga aan xaq ugu leeyahay ilaaladeeda mushaarka ka gooy raashinka ka gooy wixii gunno madaxweyne hore u lahaa jiray qaarkeed ka kala reeb waxaasoo dhan waxay ahaayeen intay caroodaan ha waxayaan fiiri annagu hadaan ujeedelana subxiyan weerar qaadileen dagaalan ku qaadileen idaacadaha inta ka hadalnaan yaa tolay dhihileen balaayaan kicileen war annagu dagaal ma uma socon mana ka shaqaynaba taariikhan leeyahay aniga xasan shaqaaliyaa weliga dagaal kama soo shaqeyn sababta loo asaasay madasha uu ka tirsan yahay ee badbaado qaran ayuu tilmaamay inay u sameeyeen in dalka loo jeeyo doorasho xalaal ah oo aan la boobin si dalka loo badbaadiyo isaga oona xusay in ujeedkooda uusan ahayn in si xoog ah ay wax ku xalliyaan horta madashu badbaado qaran waxay soo kordhinay annagu xisbiye oo gaargaar oo taaganaan ahayn midowgii waxaan sameynay madasha xisbiyada qaranaan sameynay maalintii xisbiyadii la iskuma dooranayo ma shaqaynayaan la yirina madasha murashaciintaan sameyn xaaladda markay xun mar walba xaaladda joogtaan anugu ka jawaabnaa madasha badbaado qaranna xaaladda cusuba maanta taagan ee doorasho iyo badbaado u taagan yahay dalkay u taagantaha waa qodob waxaa kaloo kuu sheegaa haddaanan siyaasadda laga heshiin amniguna ma soconaayo dhaqaaluhu ma wax kaloo soconaayo male inta siyaasadda la isku hayso wax walba waa baaba'ayaan waana degayaan marka waxaa dadka soomaaliyeed in muhiimadda saaraan ay tahay siyaasadda in laga heshiiyo oo dadka siyaasiyiinta ee maanta go-aanka talada leh afkoodu talada ay ku jirto in lagu riixo lagu cadaadiyo inay tanazul sameeyaan oo is aqbalaan xasan sheekh ayaa sheegay in xilligan madaxweyne farmaajo uu haysto fursad uu ku xallin karo khilaafka doorashada oo aysan weli heshiis ku gaarin dhinacyada soomaalida waxa uu hadalkiisa ku daray in madaxweyne farmaajo weli ay u bannaan tahay jaanis uu kula heshiiyo madaxda ay ishayaan si doorasho loo aado haddii ay taas dhici weyso ayuu sheegay in xalka laga raadin doono jabuuti addis ababa iyo kambala teendadii afisyoonu maanta la fadhiya waxaan leenahay maxamedow maantay wiili tala kugu soo intaa geedda teendada afisyoonayay dhaafay biri kambaalaha ka jirin jabuutiha ka jirin addis ababa meel kale ha ka jirin maantay wiili tala kugu haboontaha teendada afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo war meeshaas aana hele ku haki geedda ku celi meeshaas wax ku qabo berri haddii kale waxaa laga doonaa kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo laysisii dhuraaya la arkaa leanna waa sidaas automatic waa xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore ee dowladda soomaaliya oo u warramayey k n n dowladaha ugu awoodda badan golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa sheegay inay cunaqabateyn ku soo rogi doonaan madaxda soomaalida haddii aysan tanaasul la imaan cabdiwahaab aadan cabdiraxmaan ayaa ka warramaya dalalka maraykanka iyo ingiriiska ayaa hanjabaadii uga adkaytay u diray hogaamiyaasha siyaasadda soomaaliya kadib markii ay adkaatay in isfaham ay ka gaaraan muranka doorashada ee in muddo ah soo jiitamayey labadan dalha ayaa waxa ay uga hanjabeen in ciqaab adag ay mudan doonaan madaxda soomaalida haddii ay la imaan waayaan tanaasul iyo dabacsanaan la xidhiirta dhinaca doorashooyinka qaranka maraykanka iyo ingiriiska waxa ay wacad ku mareen in ay cunaqabateen duldhigi doonaan ciddii loo arko in ay hagaldaacinayso wadahadallada muhiimka ah iyo in doorashooyinka sida ugu dhow ay dalka ugu dhacdo ama doorashooyinka sida ugu dhow ay dalka ugu dhacaan hadalka ka soo yeeray waddamada maraykanka iyo ingiriiska ayaa waxa uu u muuqanayaa mid lagu canaananayo madaxda soomaalida ee weli murankooda loo maaro la'yahay waddamadan oo ka mid a kuwa dunida ugu awoodda badan isla markaana leh codka awoodda badan ee veto powerka la yidhaahdo ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga cadaadinayeen amaba ay isha ugu hayeen xaaladda murugaysan ee dhinaca siyaasadda soomaaliya wararka qaar waxa ay tibaaxayaan in warkan ku saabsan in haddii iyagu ay heshii waayaan madaxda soomaalida cunaqabateen la duldhigi doono lasoo gaarsiiyey
حفيزك رئيس الوزراء جمهورية الفدرالك أهل سوماليا مدن محمد حسين روبلة وحنا اللورين يا إن دلال كان أي سكود ديان إن دتك سوماليا سيقار سياسيين تو أي حلق قاران مرون كرن على سياسة دائية قود حيا مدحة الدولود قبولات يادا إيو كوة فدرالك أو مدوين كيلا صور دافاي كشر سنة مقالة ذو مقدشو إسلامر كان اللبشر أو قرائي شيء يوغ أو وذجرا إلا إيو هاد الشرر كاسي لغا مهلين وحفا فاهينا وكو سابسن دوريشو ينكا منجر تقو ضبو مهيما أورين عيود وإسلام ميلدغان وحامر بمركا كدام بيس موقنا يا إندنا عسياسة دايسيات كانيسو دولاد فدرالك آه سوماليا يوم أمول قبلية ديادة سيقارة بنتلان إيو جبلان أيونا ودحيا مرنكا أذك اللي حريرين عدوري شوينكا دلالك الدنيد وغا أود بادن سيقارة كوا جمعية دو قرومها كدحي سكولة عدك فيدو باورك أياد مودا مالميه لسور دافي إندنا عسياسة دا سوماليا أي أوكال دبقاديين سياسيين تا ولي أسكو هستا دوري شوينكا إيو قابك ودعي لهايين الوريدي قار ايا شيغ ايا ان دلالك الروشكا ايو شنها حتى ايوغو اي كالين كليهين مرحالة دا سياسة ديات اي كتاقن حاطن سوماليا وكيلك جمعية دو قرومها كان حيس اجوغا سوماليا جيميس اسوان ايو امباسدور دونال ياماموتو اه تنجراها مريكان كو اجوغا سوماليا ايا دادالادا اغبادن كو بحين ايا ان لحال ايو مرنك سياسة ديات او نحيا هو قامياشا سوماليا دا ولنا مموغا ترجر نبعا oo labadarina ay suurtagalkahay in sida ugu dhow ay heshiis ku gaaraan Abdullahi Badan Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa maanta safar degdeg ah ku tagay magaalada Dhuusamareeb kadib markuu ka qayb galay shirka doorashooyinka ee Muqdisho ka socday Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkaan Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa maanta safar u tagay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug maadaama ay ka dhamaatay muddadii 45 ka cishay ahayd ee dastuurka Galmudug uu ogolaanayay in madaxweynuhu ka maqnaan karo deegaanka Galmudug safarka madaxweynaha Qorqor uu maanta ku tagay Dhuusamareeb ayaa wuxuu ku qotamaa kaliya inuu soo qaato ogolaanshaha waqti kale oo deegaanka uu ka maqnaan karo dadu badan xilbanaay wasiirro ka tirsan Galmudug ayaa shalay galab soo xadiray garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si loo soo dhaweeyo madaxweyne Qorqor balse gobolci ayaa lagu wargeliyay inuu baaqday madaxweynuhu sida aan xogta ku helnay diyaaradaha ayaa ka cudur daartay in goor habeen ah ay ka degaan Dhuusamareeb sidaas ayuu dib ugu dhacay safarka madaxweyne Qorqor madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor markii uu maanta gelinka hore tagay magaalada Dhuusamareeb waxaa la sheegay in gelinka dambe isla maanta uu dib ugu soo laabanayo Muqdisho ama ugu dambeeyay gelinka hore ee talaadada bari shirki hor dhac u ahaa shirweynaha halka lagu raadinayo qalaafka doorashada ee labadii maalmood ee la soo dhaafay ugu socday afasiyooni hoggaamiyasha Soomaalida ayaa gelinkii dambe ee shalay ku soo dhamaaday natiijalaan waxaa la qorsheeyay in shirka laga nasto isniinta maanta isla markaana madaxdu ay soo sameynayaan la tashi la xiriira qodobadii la isku mari waayay si maalinta xigta ee talaadada loo siyaabqaado wada hadalada loogu gogol xaarayo shirka guud ee u dhaxeeya madaxda dawladda federaalka iyo hoggaamiyasha maamul goboleedyada imikana Jubaland booliska maamulka Jubaland ayaa gacanta ku dhigay dad u hoggaansami waayay bando iyo amar uu soo saaray maamulka Jubaland Cabdimajid Abbas aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray iyadoo dhawaan ay dowlad goboleedka Jubaland ay soo saartay go'aamo lagu xakameynayo caabuqa COVID-19 ayaa laamaha amaanka gaar ahaan laanta booliska ee dowlad goboleedka Jubaland waxa ay waday dhaqan gelinta go'aanada culus ay soo saartay dowlad goboleedka Jubaland waxaana saacadihii aynu ka soo gudubnay boqolaal qof dad gaar ah loo soo qabtay in ay jabiyeen awaamirta lagu xakameynayo caabuq COVID-19 kadib markii ay baal mareen sida ay sheegeen laamaha amaanka ee dowlad goboleedka Jubaland gaar ahaan kuwa ku shaqada leh dhaqan gelinta go'aamada ay soo saartay dowlad goboleedka Jubaland saraakiisha ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Jubaland oo aan la xiriirin ayaa waxa ay noo sheegeen in ay xilligan gacanta ku hayaan gaar ahaan saldhigga weyn ee magaalada Kismaayo lagu hayo boqolaal isugu jira rag iyo dumar kuwaasi oo ay sheegeen in ay jabiyeen awaamirta looga hortagayo caabuqa COVID-19
dadkan la soo qabtay ay booliisku sheegeen in ay jabiyeen awaamirta ayaanan xiranin wajixirka ama face mask kaasi oo ka mid ahaa go'aannada ay soo saartay dowlad goboleedka Jubbaland waxaana dadyoga kale oo iyaguna ah ganacsato lagu soo eedeeyay in ay habeenkii wixii ka dambeeya 8 fiidnimo ay si sharci darro ahi ay sheegeen laamaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland in ay ganacsigooda u fureen sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland saacadihii aynu ka soo gudubnay ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waday dhaqangelinta go'aannada culus ee soo saartay dowlad goboleedka Jubbaland waxaana xilliyada habeenkii ahi ay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ay si gaar ah habeenadan ay uga howlgalayeen xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Kismaayo iyaga oo markaasi raadinaya dadka aanan dhaqangelinin awaamirta lagu xakameynayo caabuqa COVID-19 Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic KNN Kismaayo ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyay xubno ka tirsan Daacish waxay sheegeen inay ku dileen weerar ka dhacay gobolka Bari Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramay saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalka saacadihii la soo dhaafay ciidanka BSF ta Puntland ka fuliyeen deegaanada Buurleyda ah ee Calmiskaad ee ka tirsan gobolka Bari saraakiishu waxay sheegeen in howlgalkaasi lagu beegsaday goob ay ku sugnayeen kooxda Daacish isla markaana halkaasii ka dhacay dagaal culus oo socday ku dhawaad 8-14 saacadood sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in howlgaladaasi ay Daacish ugu dileen ugu yaraan 24 dagaalame isla markaana ay ku burburiyeen saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanada lagu weeraray ee Buurleyda gobolka Bari ciidamada Puntland waxay Daacish ka furteen sahay isaanad badan oo ciidan sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha hoggaaminaysa howlgalka saraakiishu waxay intaasii ku dareen in ciidamadu saldhigyadii ay ka qabsadeen Daacish ay ku gubeen laba gaari oo kooxdu ay ku diyaarisay waxyaabaha qarxa sidoo kale saraakiisha ciidamada BSF ta Puntland ayaa qiray in dhankoodu uu dagaalkaasi ka soo gaaray qasaare kooban inkastoo aysan shaacin tirada rasmiga ah kooxda Daacish ayaa awoodooda ugu badan ee Soomaaliya inta la og yahay waxa ay ku leedahay dhulka Buurleyda ah ee gobolka Bari ee Puntland waxa ayna mararka qaar weerar ka fulisaa magaalooyin ay boosaaso ka mid tahay Kumandooska Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka sameeyeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose Cabdi Fitaah Cali Umar Tawakkal ayaa warkan Shabeellada Hoose ka soo diray dhaqdhaqaaqan ciidan oo ay wadaan ciidamada kumandooska Soomaaliya ayaa waxay saacadihii u dambeeyay ay ka wadeen deegaanadii dhawaan weerarada ay ka dhaceen sida degmada Awdheegle iyo Bariire iyo tuulooyinka ku teesan deegaanadaasi ciidamada kumandooska Soomaaliya ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen saacadihii u dambeeyay deegaanadaasi waxa ayna sheegeen inay ku soo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab waxaana ay sheegeen saraakiil la hadlay warbaahinta in markaasi ay kaga gol leeyihiin sugidda ammaanka taliyaha ururka 143-aad guutada 14-ka Oktoobar Dhamme Axmed Yaasiin Siyaad ayaa sheegay in howlgalkaasi markaasi ay ku adkeynayaan ammaanka ayna ku soo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab Dhamme Axmed Xasan Siyaad ayaanu xusin tirada iyo magacyada markaasi ay soo qabteen si kastoo yahaataba howlgalkan ayaa noqonaya kii ugu baaxad weynaa ee toddobaadkan weerarkii ka dhacay Bariir kadib ay fuliyaan ciidamada kumandooska Soomaaliya Cabdi Fitaah Cali Cumar Tawakkal shabakada wararka kulmiye gobolka Shabeellaha Hoose waxaad dhageysanaysaan warka subaxnimo ee KNN Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya Weeraan konton qof ayaa ku dhintay daadad soo rogmaday iyo dhulka oo meelo badan go'ay dalalka Indonesia iyo Timor Leste maalintii Axadii. Roob mahiigaana ayaa khasaare lixaad la geystay waxaana ugu sii daran biyo-xireennada fatahay oo kumanaan guri oo ku yaala jasiiradahaas qaaday. Goobaha masiibadu ku habsatay waxay ku fidsan yihiin laga bilaabo jasiiradda Flores ee bariga Indonesia ilaa dalka ay dariska yihiin ee Timor Leste la yiraahdo. Shaqalaha gurmadka ayaa isku dayay inay helaan cid ka badbaaday waxaana saraakiishu sheegeen in dhimashadu inta ka badan karto 4 waaxood oo degmo hoostaga iyo 7 tuulo ayaa dhibaatadu gaartay ayuu yiri afayeen u hadlay wakaaladda ka hortaga masiibooyinka oo la hadlay warfidiyeenada markaanu baarnay xogta ay soo direen kooxaha goobta gaaray waxaanu xaqiiqsanay in 41 qof ay dhinteen 72 qofna wali la yahay 9 kalena dhaawac yihiin hase ahaatee barasaab ku xigeenka Este Flores
waxa uu sheegay in qiyaasta uu bixiyay ay ku sheegay in dad gaaraya 6 ay ku dhinteen degmadiisa tiradaas wali lama xaqiijin oo dawladda dhexe kamaysan hadlin gudaha warkii subaxnimaad kala socoteen saaka KNN waa naga inta